iyo Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in ay gacan ku heenteeda la wareegeen kooxda Ahlu Sunna wal Jamaa'a. Afayano alle kooxdaasi oo saxaafadda la hadlayay ayaa shaaciyay inay kala wareegeen halkaasi koox diimeedka Al-Shabaab, isla markaana ay dejiyeen calanka madow sida uu yiri ee ay wateen kooxda Islaamiga ee Al-Shabaab, isla markaana uu sheegay inay saareen calan cusub oo buluuga oo xidigta cadi dhexda kaga taalo, isla markaana lagu qoray tawxiidka Allah. Waxaa sii kordhaya muddadii ugu dambeysay dagaalada u dhexeeya koox diimeedyada Ahlu Sunna wal Jamaa'a iyo ururka Islaamiga ee Al-Shabaab, kuwaasi oo in muddo ku dagaalamayay deegaano ka tirsan gobollada dhexe ee Soomaaliya. Dagaalkan ka dhacay magaalada Beled Xaawo ayaa waxa uu noqonayaa dagaalkii ugu cuslaa ee ku dhex mara dhinaca koonfureed kooxahan sida weyn isaga soo horjeeda. Afayaan u hadlay